kusoo dhawaada cashirkeenii 32aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo isticmaalo Google Chrome. Inta oo Microsoft Edge yahay mid noqonaya caan, waxa maanta ugu caansan laakiin waa Google Chrome oo ah midka ugu badan oo la isticmaalo. Google Chrome sida browserada kale oo jira u shaqeeya oo waa browser free ah. Browser waxaan nidhi waa software-ka kuu ogol inaad website ku gasho. Waxa kale oo jira browser kale oo caan asagana ah oo liirahdo Mozilla Firefox. Google Chrome waxa uu leeyahay waxyaabihi aan ku soo baranay Microsoft Edge oo kale. Google Chrome-ku wuxuu leeyahay wax loo yaqaan Omnibox oo ka duwan address bar-ki aan ku soo baranay Microsoft Edge. Sida loo isticmaalo Google Chrome iyo Omnibox-kan sida uu u shaqeeyo balan isla fiirina. Marka aad doonayso inaad Google Chrome furto, kuma yimaado kombiyuutarka Windows 10-ka ah. Google Chrome haddii uusan kombiyuutarkaagu lahayn, si aad u soo degsato Google Chrome waxaad tagtaa Microsoft Edge. Meeshaan waxaa ku qortaa download Google. Haddaad internet qada haysato, asagaba kuu dhammaystiraya kelmadda intaada wada qorin, ku dhufo. Waxa uu ku geynayaa download now meesha ku qoranta ku dhufo. Markaa kadib wuxuu ku leeyahay download Chrome, ku dhufo. Wuxuu ku leeyahay inaad aqbasho weeye xuquuqdan iyo xadadkaad u degsan Google Chrome. I accept install leh, waan aqbalay. Ina fur, run leh. Markaa kadib kombiyuutarku waxa uu galayaa in uu Google Chrome wuxuu ku yiri marabta inaad appkan ku shubto kombiyuutarkaaga. Yes, aad leedahay, waan ku shubayaa. Oo Google Chrome in la iisoo dejiyo ayaan rabaa. Marka wuxuu ku leeyahay downloadka waqti uu qaadanayaa isug. Hadda wuxuu ku leeyahay downloadka wuxuu qaadanayaa 23 sekan, hoosna u socda. Hadda wuxuu marayaa sida ugu jeeda halkan 12 sekan ayaa u dhiman. Markuu downloadka noo dhameeyo, waxa uu noo soo dhigayaa star menu-ga sidii aan horey uga baranaba. Program walba oo aad geliso kombiyuutarkaaga waxa uu soo dhex galaa star menu-gaaga. Okay, update-ka markuu dhameeyay wuxuu ku leeyahay installing. Marka wuxuu wadaa inuu kombiyuutarka ku shubayo. Google Chrome ayaa haddana loogu shubayaa. Calaamadan blue-ga sugintay ka dhamaato, hadda waa diyaar, waa in dhamaatay. Okay, Google Chrome markii uu kombiyuutarkaaga soo dhex galo, waxa uu dhex galayaa shortcut asagoo ah ayaa waxa la dhex dhigayaa desktop-kaaga. Haddaad doonayso Google Chrome-kan inaad dhigato taskbar-ka casharadii hore ku soo baranay, waad soo jiidaysaa you drag it and pin to taskbar. Halkaas aad dhigan kadhaa. Marka halkaa markaa dhigato, waxaad ku dhufanaysaa Google Chrome. Click ku sii. Marka Google Chrome uu kuu furmo, meeshaan ayaa waxaa la yiraahdaa Omnibox. Address bar-ka waa ka duwan tahay. Marka Omnibox-ku wuxuu uga duwan yahay address bar-ka. Markii aad wax ku qorayso, ayuu Google wuxuu isku dayayaa inuu qiyaaso website-ka aad rabto inaad booqato. Aan isla fiirino. Sky aan dhahno, marka wuxuu ku leeyahay Sky Sports ma rabtaa, Sky News ma rabtaa. Marka wuxuu isku dayaa inuu qiyaaso website-ka aad rabto inaad gasho. Marka waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan galno Sky Sports. Marka Sky Sports wuxuu u diray Google Search oo soo helay. Marka Omnibox-ku waa ka duwan yahay address bar-ka. Waxa uu isku dayaa inuu qiyaaso waxyaabaha raadine, markaas ayuu si search ah ama sidii inaad raadisay oo kale ah oo kuu soo saaraa. Marka aadna ku dhufano, marka waa uu nagay website-ka aan rabnay. Sida hore aan ugu soo baranay Microsoft Edge, Google Chrome-kun waa la mid. Calaamadan falaartaahu waa dib u laabo. Tan waxa waaye hore u soco. Tanna waxa weeye page-ka refresh ku samee ama boga hal mar rog. Google Chrome-ku wuxuu leeyahay waxa la dhaho tabs oo calaamadan blasta haddaad ku darto. Calaamadan blasta haddaan taabto wuxuu leeyahay new tab. Haddaan tan taabto wuxuu leeyahay new tab. Haddaan tan taabto wuxuu leeyahay new tab. Marka taababkanu waxa ay yihiin markaad bog meeshan ku qorto kale oo tiraahdo hurba.com halkaan iga fur. Meeshan aad tagto aad tiraahdo mid kale ii fur. Aad halkaan tagto oo tiraahdo mid kale ii fur. Oo halkaan tagto oo tiraahdo mid kale ii fur. Oo tiraahdo waxaad ii furtaa Microsoft.com ii fur. Marka waa ujeedaa waxa uu isku dayayaa in uu marka waa ujeedaa Google Chrome wuxuu leeyahay tabs. Tabs. Marka tabs-kanu waa bogagga aad adigu ku darsatay browser-kaaga adigoon u baahan in aad furto Google Chrome-yo badan. Marka Google Chrome adoonan u baahan inaad mid kala furto ayaa waxaad samayn kartaa inaad tabs aad isticmaasho ood bogag si dhow aad u furfurto. Haddaad rabto inaad bogaggan aad kala beddesho, kanaad qabanee waxaad geynay xaggaas. Haddaad rabto kan inaad geeska geydo, kan geeska aad geynay. Marka haddaad rabto hurba inta qabato geeskaas inaad geyso, geeskaana geynay. Marka waxaad samayn kartaa taababkaaga in lagu dhigo meeshii adiga aad
دونيسو هذا ربط إلى تاب حرتو ماشاس إكس تاكو نفنة وحرمة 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 كنوا وحرمة سي أم بوغ أغو درسانو بوغ ماركينا وحان لأن هاي بوغ أنتغينا hurba.com وكالي هادا وأنتغني مركا هدار من hurba دينا أغو درسانو فايفرات كينا وحان لأن هاي علامة داسان تابانينا وآ بوغ مارك ديس بيج كنوفو وحكو ليه بوغ أن محرمتا إنا أغو درساتو بوغ ماغا بوغ ماغا وحالغا ودا بوغا أتي عشا إنا تكيديسو هال كليقنا أتربتو إنا تكفروتو دانده مركا هدي أن كبحو هدا إنتان قوصو لابت جوجل كروم أن رما إنا hurba ديب بوغدو وحان تغيه هالكا سيدح ذا دبيع له وحان تغيه بوغ مارك وحان تغيه بوغ أن ربو بوغ مارك إيغو جيرا hurba Institute of Technology آ إيغو جيرتا بوغ ماغا وآن كنو فانا وآو إيسو بحايا مركا سيداس أيا بوغ لوغو درسادا بوغ ماغا هدا دونيسو إناد هوم بيج أسميساتو جوجل كروم كاغا هوم بيج ساد أسميساتو وحا تغيسا سيدح ذا سيدك وحا تغيسا ساتنس مركا كدب أيا وحا تغيسا on startup آ تغي on startup وحا لغوضا مركا جوجل كروم أنفرو بوغ ها إيسو بحو waa bogey marka waxa dhig kartaa bogey ugu dambeeyay ee fur ama waxa dhig kartaa bog gooniya ha ii furmo mar walba marka specific page bog aan aniga rabo oo gooni ii ah ha ii furmo marka si aan ugu darno click aan ku siinayna open specific page waxaan leenahay add a new page marka bog aan rabno mar walba inuu noo soo baxo oo noo ah home page ka waxaan ka dhigan karnaa bog aan rabto hadii hadda aan ka dhigano kale google .co.uk hadaan rabno inaan ka dhigano inuu noo noqdo home page ka ad aan leenahay hadaan jecelnahay inaan mid cusub ku darno saan hore u soo baranay sidii aan Microsoft Edge ugu soo baranaba waxaan leenahay mid labaad noogu dar oo ah hurba.com waxaan leenahay ad marka kadib ayaa waxaan sameynaynaa in aan exit ka taabano oo ka baxno saa u fiirino shaqadii aan qabanay inay shaqeynayso aan hadana ku soo laabano anaga oo kaliya ku siinayna waa u jeedaa sidoo noo soo saaray waxa noo soo saaray google.co.uk iyo tab cusub waxa noo furay hurba Institute of Technology marka limit malahan inta page ee aad ka dhiga karto home page inay ku noqdaan hadaa jecelshahay 6 page inay hal mar furmaan markii aad furto Google Chrome kaagaba 6da page oo badan aad booqato soo dhaweysay ku darso taababkaaga markaana ka dheeyo halka adoo isticmaalaya Google Chrome tabs Google wuxuu leeyahay hal dhaw private browsing oo la dhaho incognito mode hadaa rabto inaad gasho oo ah inaan la ogaan waxyaabaha aad booqatay meelaha aad booqatay credit card hadaa xuquuq qadata inaan la keydin email-kaaga inaan la keydin cookies-kaaga inaan la keydin cookies waxa la yiraahdaa website walba gasho wuxuu isku dayaa inuu ogaado waxyaabaha aad raadiday iyo waxyaabaha aad shaashay xayisiin kuugu soo diraan marka cookies-ka waa security-kana loo isticmaalaa balse si aadan u keydin waxba waxaad tagaysaa hadaad rabto inaad ku isticmaasho Google Chrome incognito mode waxaad ku dhufanaysaa saddexdan dhibic ku dhufo waxaad tagaysaa new incognito window aad ku dhufane marka kadib ayuu wuxuu ku leeyahay you have gone incognito incognito waxa laga wadaa privately ayaad wax arkaysaa qof wax kaydi karana ma leh waxaadna tahay qof ka amni qaba dadka wax hacking ku sameeyo dhaca dadka hadii aan rabo kale inaan booqdo amazon.co.uk oo kale on enter dhaho amazon hadaan rabo inaan wax ka gato qof og ma leh waxaan gatay iyo waxa aan sameeyay amazon xataa asagu ma kaydi karo xataa waxyaabaha aan ku dhuftay hayley hadii aan wax raadiyay wuxuu isku dayay amazon hadhow email inta ii soo diro hadaan ka diiwaan gashanahay inuu dhaho waxa aad raadiday wali ma xiseeyna marka hadaad rabto inaad xayeysiin ka raysato badanaa waxa lagu gataa incognito ama hadaad joogto microsoft edge inaad aado private browsing marka incognito aadi bay ku anfacaysaa adoo marka kadib login sameynaya account-kaaga aad gali password-kaaga email-kaaga lama ogaa karo mana la kaydinayo hadaad waliba incognito aad waxay ugu fiican tahay markaad wax ka raadinayso internetka oo na isticmaalayso internet cafe ama computer aad lahayn hadii aad rabto boggan inaad daabacato oo Google Chrome adoo jooga waxaad ku dhufanay halkaan aan ku dhufanay waxa leedahay print marka print aad ku dhufato boggan lagu daabacaya waxa lagu leeyahay boggan ma rabtaa in lagu daabaco marka Google Chrome print uu ku ogol yahay waa ka boggiyo ku soo saaray wuxuu ku yiri boggan ma ku daabaca marka inta boggoyo ku sheega website-ka hadaa rabto aad daabacan karta Google waxaa lamida Microsoft Edge oo kale hadaa Microsoft Edge hadda ku laabano oon dhahno saddexda dhibic ku dhufa asagana aan dhahno print waa isku mid asbo isku daya inuu daabaco wixii aad sheegtay marka Microsoft Edge iyo Google Chrome labada waxay ku ogol yihiin bogoga aad joogto inaad wax ka daabici kadho